رسولك صلى الله عليه وسلم نصوص آذوا بذنب وقدق عيبين تأي عرمك وحول يا معشر من آمن باللسان ولم يدخل الإيمان في قلبه لا تغتابوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا عوراتهم فإن من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته يفضح ولو في جوف بيتي حديث كي صحيح أبي داود كسبنا إن اللي يرى سعودي أطوبت كياني أيا قسو كشيكي تنتو صالة ونقون كرت قف قدتك اسكو دايان وعبايا إلا هاي قرية سدحدي سكو عبايا وحي روحان كوكا كان دمر كأنا نداوضو شين نوع عاسة با كتري إلا نشتا عيرو إنكالقا با كتري دادك نوع عاسة marka waxaan la heshiyay inuu dumar kan u fiirsada arintu khatarta ay leedahay dumar kan koofeerada saloonka Soomaadare ee dumar ka qurxiya mid meel haysataan la heshiyay waxaan ku dhiblaayo qofka wuxuu isleeyahay waxaan baahiyo dabatan meeshaada yar dukaankaaga yar hala soo wada galo hala eega YouTube-ki Facebook wax yar aan kaarta qaday hala soo wada eega buu leeyay markaas u haya ay oranaya hebel bacayn ka noqday heblaayo يا مسكين وحا كاغا فيعنا دك عورادودا بنانكا سو دغينا قفكا ولالكيس مسلم كا عورديسا دبا غلا اي بنانكا سو دغ و خو دونا يبا هاهاد قفكا سي هدي و عيبوبا لبا وا ميد انو عاديستاي او خمانتو اي عادات ماركا ودا لمرابو ليه هيادها فلنتي عيدي وخ كا قبانايس ايا لولا تگيا هدو يا قف هل مر سنبر رحلين و لا استوريا با والله استوريا عاديسته ما qofku hadii uu awrada dadka daba galabo ilaahayna awradiisu daba gala qofku ilaahay daba galana isagoo aqalkiisa dhaxdiisa joogu ilaahay ceebeya arabku ki horaba waa mid dheer oo caalamka dabadiisa gaaraya iyo cod dheer oo alaab loo isticmaalayo oo dadka googoynayo kitfaya qofka dadka hadii jeer wax ka sheegaya ama ceebeynaya ama xabanaya waa in ogaada cad sunaysan inuu cunayo hilib sunaysan buu cunayaa uu ku dhiman doonaa waxaad u ajiiba aayadaha marka dhageysato safxad kaliya ayaa ilaahay uu ku sheegay shan jeer anaan walawla lawla ayaa shan jeer soo noqonay safxad kaliya ama bo kaliya waana wey maxaa sidaa u tiraahdee maxaa saa waran weyday أنا عرضي إيه شرفت مسلم كهلك جارسي سنته وحتاك بس يحيل دير با إسكدا قفكو إنه قولي فعل كذا قيب قاته إنه الدران كذا قيب قاته باب اللوجة دي إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون إن الذين يحبون وضت شعلهم waxay jecel yihiin ceebta dadka ashahaadanaya ceebtoodu inay faafto wiil iyo gabadh mid kasta rag iyo dumar mid kasta qof muslim uu jecel yahay inuu ceeboobo oo ceebtiisu ay bannaanka timaadee caalamka u baxdo uu jeclaaday uma u baahin ba isagu balka warran dareenkaas uu ku farxay wuxuu jecel yahay inuu hebel ama heblaay ama reer hebel ama kiyaysta seegeen maslaxadii iyo maal iyo siyaasadii wixii daayir ilaahay inuu isku qabsan jirnay midku doonayaa aadee ayay isku seegeen markaasaa wax yar ka soo ifbaxeen markaasuu niyadda ka jecel yahay kaas si uu uga hado oo kaarku uga gubto armuu ceeboobo ma lagu sii daldala buu leeyahay ceebta dareenkaasaa ku jira waxba ma odhan hadda kaasaa halkaa cadaab gaadhay oo ilaahay u cadhooday subxaana wa tacaala maxaad u malaynaysaa ka qowl iyo ficil kaga qayb qaatee adduunyada oo dhan gaarsiinaya waa ayaan dare aad u weyn waxaa didaad buu ilaahay raaciyo wuxuu ihi wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun ilaahay baa ogsoon qaar badan oo isqarinaya oo idinku aydaan ogeyn arrin aad u cajiiba wey sidaa daraaddeed waa caaisha way la yaabtay aayaadka ilaahay uu ku bari yeelay iyada iyo safwaan asxaabigii la odhan jiray lagu sheegay waxay leedahay marnaba ismaan lahayn ilaahay baa arrintaada ka hadlay qur'aan kaga hadlay yutlaa ilaa yowmi alqiyaama laakiin waxaan is lahaa riyaa nabiga la tusi doonaayo ilaahay uu kugu beri yeeli doonaa waaba arrin cajiiba bay leedahay marka qofka cafiifka ee dhowrsoon haddii carabkaaga aad ula baxdo ama ilaahay baa beri yeelay ama addoomo aan hore u hadli jirinba nebiyullaahi yuusuf yaa markhaati u noqday wa shahiida shaahidun min ahliha ilma yar
sidoo kale jureej ninkii la oranayay iska cibaadaysanayay ilmo yar baa u markhaati kacay staasuba nabi ciise calayhi salaam hooyada isaga u markhaati kacay markii la weysinaysato isaguna waa galac marka waxaad halkaa ka arkaysa arintan culayska ay leedahay maanta inala fudud ee dad badan ay suuq ku raadinayaan qofku wuxuu isleeyahay waxaan baahiyo dabatana meeshaada yar dukaankaaga yar ha la soo wada galo ha la eego youtube-kii facebook-kii wixii yaraa in kaarti qaday ha la soo wada eego buu leeyahay markaasuu hayaa ay odhanayaa hebel bacayn ka noqday iyo heblaayo yaa miskiin waxaa kaaga fiicnaa inaad ummadda kalsooni ka kasbato waxaad u gudbinaysaa noqdo wax khayr leh iyo wax cilmiya iyo daraasado iyo akhbaar sugan dhallinyarada had iyo jeer kuwa jannaladooda habkaa u isticmaala iyagaa ka dad badan oo ka kastamar badan kuwa kale beenta sheegaya dadka ceebaynaya qofku hadduu akhbaar sugan ummadda u baahiyo iyo macluumaad iyo daraasado cilmiya iyo xaqaaiq kaasaa dadku aada ugu xidhan yihin oo aada looga faa'idaystaa kan kale waxaa la ogaanayaa markuu wax soo wadaba wixiisuunu been yahay iyo wax hoosta ka daloola waxaynu ka digaynaa sidaa nusuusta iyo axaadiista iyo qur-aanka inooga ku dhaqmaynaa arrintaa ceebaynta ee casrigan wareegaysa ee ummaddami ay isugu jabayso rasuulku sala allahu calayhi wasalam nusuus aada u badan buu uga digay ceebaynta iyo carabka wuxuu leeyahay yaa macshara man aamana billisaani walam yadkhul al-iimaanu fi qalbi laa taghtaabu al-muslimiin walaa tucayiruuhum walaa tatabacuu cawraatihim faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratah waman tatabaca allahu cawratahu yufadixu walow fi jawfi bayti xadiidkii saxiixa abi daawuud ku sugnaa waar dad baaq buu fidiyo wuxuu ihi waar kuwa afka ka ashahaatayow ee iimaanku qalbigooda gelinow bal hab luqadu kula hadlay adaygeeda eeg nebigu sala allahu calayhi wasalam kuwa afka ka ashahaatay ee ashahaadadu afka tahay ee iimaanku qalbigooda gelinow dadka ha xamanina dadka ha ceebaynina dadka cawradooda bannaanka ha soo dhigina qofka walaalkiisa muslimka cawradiisa dabagala ee bannaanka soo dhiga wuxuu doonayaba ha ahaado qofkaasi haddii uu ceeboobo laba waa mid inuu caadaysta yahay oo xumaantu ay u caadatay markaa waddo la maraa buu leeyahay hay-adaha fulinta iyo ciddii wax ka qabanaysa ayaa loola tegaya hadduu yahay qof hal mar simbir raxdayna waaba la asturayaaba waa la asturayaa caadayste maaha qofku haddii uu cawrada dadka dabagala buu yihi ilaahayna cawradiisuu dabagalaa qofku ilaahay dabagalana isagoo aqalkiisa dhexdiisa joogu ilaahay ceebeeyaa weligiiba ha is tidhaahdo waad qarsoonta ilaahay baa ku ceebaynaya in dhallinyaro sacuudiya oo toobad keenay ayaa qisuu ka sheekeeyey tan tusaale u noqon karta qofka dadka isku dayeen u ceebeeya ilaahay gurigiisa dhexdiisu ku ceebeeya wuxuu yihi waxaan ku kakanaa dumarka inaan daawado jin noocaasa baa ku jiray ilan jidcayro inkaar qabaa ku jira dadka noocaase markaa waxaan la heshiiyey buu yihi dumarkan u fiirsa hadda arrintu khatarta ay leedahay dumarkan koofeerada saaluunka soomaadare ee dumarka qurxiya mid meel haysataan la heshiiyey waxaan ku yihi heblaayo dumarkaa aad qurxinayseed marada ka qaadaysa un kabaradaa yare khafigaa igu soo sawiroo middii walba lacagtaasaad leedahay sawirkeeda ay keento eeg hadda inkaarto markii qofka u dhacdo bal halkuu u ooman yahay eeg way isoo sawirtaa tii ay qaawisaba mid walba waxay tidhaahdaa naan aad ku dhalaaliye ballaydhkana isu dhig dee maradana dhigo dumarkii aroosadaha ahaa kabaladeediina way ka duubtaa lacagtiina way ka qaadataa saaxiibadii buu isaguna ula tagaayo intay sii baahiyeen la daawado waaba lagu majlis waaba lagu qaylaaba halkaasaa lala daawadaa markuu arkay wixii xumaanta uu leeyahay iyo dadka kala noocnooca ah iyo cawrada loo soo gudbinayo isagiibaa wada haddana ka yaqyaqsooday markaa wuxuu la hadlay hablahay walaalahayn iyo ooridiisiiyo wuxuu yidhi ha tegina bahalaha koofeerada isagiina uu ka daawanay isagiina xumaantii buu ka jaajgaraysanayaa wuxuu yidhi ha tegina iska ilaaliya bahalaha waa meel lagu qurmaye ha tegina laakiin dee waxaa meesha taalla qofka dadka dabagala ilaahay baa dabagala tii xaaskiisa ahayd oo gabadhdaa yaroo qurux badana way ka siibatay koofeeradii bay u tagtay tii koofeerka haysatay lafteedii bay u tagtay iyana kabaradii bay ugu nabtay
كدبنا عورده دي بي دوبتي عجلة دي بي نكي وسو قدبيس اسنا ساحيبة دي بو بلابين ولا داوالو بيك تي لغا سيه مساوابة تي قويسكو وعدان لغا سو سيه عجلة دي لا استاريبا مساوابة تي قوريغا وفر دي دي كوفير كاتيجي ايابا كسو بوديبا انتو قيليو سراو بودي ايو عجلة دي كساراو تشبيه طبعا كوبيه كايا ساحيبة دي waxay ugu darnaa buur kuyaan isugu dhawayn ayaa noqday kuwa ugu faafin badan ceebti haaskayga oo aan cajaladii ka soo saari waay oo aan dagaal kula galay marka taas wuxuu nay tusaale u tahay ninkaasi uu ka waramayay inuu Ilaahay ka aargoostay subxaana wa ta'ala markuu dadka guriyahoodi ugu galay isagana gurigiisa loogu galay ka waxaynu leenahay sida loo nool yahay ama siyaasiyintu socdaan ama dhalinyarada qaarkood u socdaan rag iyo dumarba بس ميريا هي أقف كوه حلقو بهي ما أنت لو أديك سنة إلى هاي هلاقة طبقت كأنها ليس كدايو أنت أنا إلى هاي دت كاد بقلين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.